السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ياش قيمة بدل مالي ونحسن صدق كلا يقول أنت وناس نكون سود هذا برنامج كنا ورجيس سرب وعن سن عوانا ده سمعنا قضاء بدل سبورت ودم بيه ما أنت باب ريسك أم جرا أجد أنت بدل بحصارا عوانا ده ويك عندي كل مدة العياري فالقلك كسب بحاجة صدق لو ندويس كلا هاي فلاين هو ده سر مرايو هذا وردي عن كفهم في عن يوروب مجو صدق كلا دي إنجليز كلا سو هذا نوح أد لو هذا لا يا حالات من جسنا تكوجر تي بنوني على الدوام كرنا عجز كم قضي إمام الكو هذا محيق قان قارن كرنا يا السويدين أمركلا يدوا ده تنهج مستقبل كيساء بالله ضونام من كاسرات لان هدي لادنا ديفيد دغاي iyo geesnimada uu muujay waan la hasta kadib markii laba rigoor minan uu ka duubay Fiorentina oo badiyan macaanka Milan Fonseca markala jahwareer ku laabtay qaramada xaal kale aad talyaaniga xilli Napoli faraxsan tahay ayadoo Juventus iyo Milan dabcan la hakee internet dabcan furam oo hoggaaminta uu sii todobaadka markuu uu saddex leey ku toortay sheekooyinkaas uu muhiimsan xitaa dil Francisco ne Paris Saint Germain wal la hakee qaramada xaal kale aad ayadoo AS Monaco ay hoggaaminayso bal markii hore aan ku bilaawnay sheekooyinka dabcan gudaha Spain kujira Lewandowski saameynta uu la imaaday iyo sidoo kale falgalka dhalinaysa ee Madrid oo operation xoogan qaadayna ku aadama maadaama kharfajal dhaawac dheer galay bedelkiisa ayaa noqon doona walis weydiinaya jilaayada dan fiirina Catalan ka soo baxaan Sporti Mundi Deportivo kale imaamada xukuntana liwa super Lewandowski saxda soo laabtay xil ciyaaradkiisa kuwad markuu imaaday bajiga Torrefi goolalintan waa qaaday horyaalkana kooxda uu qaaday seasonkii labaad laakiin Real horyaalkii qaaday kooxdi jahwareer gashay asigii sidii laga rabo muusan noqon mustaqbalkiisa dood badan laga keenay hadda markii Felix lama caabay ee Lewandowski wisto laba shay isku soo aadeen shirkadu waxay maraysaa daada dhama Barcelona waa iska ilaawin xitaa waxay leen ilaa 2026 ee noosi ciyaar heshiiska la galno waxa qaybkee 2025 qandaraaska sanu ku ekaada laakiin hadii uu ka soo baxo shuruudo qaar oo muayyin ah in 2026 automatically qandaraaska la gaarsiin karo shuruudihii gaarka muayyinka laga rabanay saddexda bilood ugu horeysa ku buuxiyo goolasho dhalinay iyo assistigo sameenay iyo kulamada ciyaaraha sidoo fid u yahay Lewandowski waxa la markaa da Barcelona ayda u baahan hadii aan fiirana marka Barcelona maanta ka Catalan ka soo baxaan Sporti Deportivo waxay soo qaateen kooxda Deportivo Alves iyo Famki garoonkooda ficna ay ku jireenba waxa soo gabagabeeyay sheekadaas Lewandowski oo saddex leey ku toortay weeraryankan Polish kan 10 gool shabakha gaarsiye laba caawin ugu sameeyay wuxuuna ku soo baxay clinical finishing sidoo kale markii la fiiriyo shabakada caanka sport waxay dhahayn Van der Vaart Lewandowski midkan goolash laga celin karin si la mid ah Mundo Deportivo ayagan waxay leeyeen daawadayaal markii la fiiriyo oo ay cover ku soo xadheen super Lewandowski waxa soo laabteen ama super Lewi la yaqaan saddex leey ku toorin jiray asagoo saddexda farood taagan ana wasoo qaateen sidoo markii la fiirin ciyaarankan waxa la xitaa Erling Haaland iyo Harry Kane iyo weeraryahanada Yurub laga cabsado asaaxil ciyaaradkan ka sameeyeen badan 10 gool oo yalka shabakha gaarsiye laba caawin uu sameeyay sida uu diwaan gashan waliba 9 kulan oo ciyaare taasoo muujinaysa sida uu bandhigiisa inaba caadi ahayn waxa kale oo caawinaya Ravinha Isfahan kala dhaxay iyo Lamine Yamal saddex leedan waxa la kooxda Barcelona waxay ka caawiyay macallinkooda Felix in qaramada la aado ayadoo markii uu Realkii hoggaaminayay si high flying u socdaan markaa waxay ka dhigantay Lewandowski la yaqaanay dhabtaas oo laabtay Barcelona waa u faa'iiday marba haduu uu Polishkan wacdariisa dhigay kooxdan waxa la horyaalka gacanta ugu sii jiri doonaa qaramada markii laga soo laabta kadib laga shaqo u bilaaban doonta laakiin laba toddobaad ee soo xigto Barcelona horyaalka sii hoggaamin doonta sidoo kale tan waa mar kale to ama markii labaad ayadoo qaramada la aaday Barcelona horyaalka hoggaaminayso Septemberna markii qaramada la aaday ayaga horyaalka hoggaaminaya haddana October bartamed la soo laaban doonana still ayaga horyaalka sii hoggaamin doonaa hadii aan egno shabakadaha dabcan AS iyo Madrid iyo Marco ka soo baxay Madrid waxay ka hadlayaan dhaawaca kharfajal oo qalin lagu sameeyay seasonkan inta ka dhigmo soo laaban doona 8 bilood ilaa 9 bilood oo maqnaan doona saadirta waxa la markaa kooxda Madrid waxay hadda dabcan ka fikireysa bedelkiisa aan noqon doona hadda horta waqtigan la joogo suuq ma furno Lucas Vasquez waxa shaqada si qaban doona Ancelotti ku kalsoon yahay kharfajal kadib waxa la waxay noqon doonta xagaaga in Bosque sal raadin doona ciyaareenkii bedel lahayd salaamida shabakada Madrid xitaa waxay leeyeen daawadayaal ciyaareenka lagu magacaabo tayada wanaagsan Trent Alexander Arnold in la hadana laga yaaba kooxda Real Madrid oo hadda heshiis ay la gaareen Janay Liverpool ay dhahan ciyaareenka naga iibiyay inkastoo taasi adkaan doonto in Liverpool starkooda safsaxan salaamida Madrid marka waxay ka hadleen Atletico Madrid xaal lagu dhay kuran adag waxay la ciyaareen kooxda La Real ciyaar lagu kala tagay barbardhac xaalii hal salaamida jaraa'idada dabcan kama tagi kara Madrid wacdaraha Lewandowski ee qayb wax ka siiyay ciwaanada maadaama bandhig heer sare uu sameeyay markaan gudaha ingiriiska imaaneyna iyo sheekooyinka daawadayaal ka jiraan jaraa'idada waxay leeyeen waa lagu caajisay banooniga tanaag uu ciyaaray Manchester waxa uu maheeso maamulka shalay ciyaartay daawada ma aysan ku qancin saasayta still wuxuu leeyahay tanaag si wada jira u socona maamulku ay ugu kalsoon yihiin afar kulana clean sheet qaadanay sidoo kale wuxuu leeyahay difaaceen waa fiican yahay adiga tanaag amaan wax kasta kaga baxay waan iska tagay marka ma buu ekaanin culays badan saaran saadartay marka Barbaris ku leeyahay tanaag xitaa sidoo u hadlaya ciyaartoyda saameeyay ku yaraato waa sax sababtoo ah natiijo lama hayo kooxdi ma waxay ku jirtaa
kaalinta 14 waa la isku wareersan yahay macalinkaaga intii uu dhigi lahayd xaaladda ana ku jirno waa ka bixeynaa iyo mas'uuliyadda ana leh imaba dhahayba warbaahinta hor imaana wuxuu leeyahay waa fiican kan waa maamulka miyiga maamulku ay garab taagin hore u soconayna wax kasta wax leeyeen dabcan dib u dhac horumar leeyeen meya noobalan ee ciyaartooda xitaa waa yaabayn wuxuu isleeyeen macalinkiina asiga daruufta ay ku jirteen xaaladda ku jirteen xitaa kama warqaba miya xitaa waxa la xidigay Manchester United wareersan iska baday maamulku sida uu ninkan u hadlaayo beberiska waxa soo kale ka muuqda daawada markii aan fariin kooxda Chelsea barbardhac ay la galeen Forest ensa marasku wixdiisu xalli waa la ganaaxa kadib markii digniin faran badan shar lix digniin ay qaateen waxa la mar dhaweyd markii Bournemouth u baxayeen kulan 16 digniin ma la baxsho oo 8 kamid ama 7 kamid Chelsea qaateen waxa lagu ganaaxsheen 20 kun oo lacagta bonka haddana waxa lagu ganaaxa 10 kun oo bon for the shibilaniga Chelsea xitaa buuqi rabshada ay sameeyeen in aka kalatan Chelsea waxa dhibaato ku ka koreela iyo soo kale ninka kale ee difaaca dhexe ka ciyaaro fofana labadaba inay qaateen hadda min 5 digniin oo kulanka Liverpool ay seegi doona markii qarnamada laga soo laabto natiijadan Blues barbardhac ay galan xitaa macani marasku xun natiijo xun ma ahan wuxuu dhiman markii qaadib u dhac wala kulmi karta Forest waa naadi Liverpool awey kaga soo badiyaan post result ee Chelsea uu arkaan inkastoo ay dhibca lumiyeen waxa kale oo cajiib ee markasta oo qarnamada la aadayna Chelsea dhibca ay lumiyeen September markii qarnamada la aadayba home match Crystal Palace la ciyaarin hali hali la galeen haddana October markii qarnamada la aadayba home match Nottingham Forest hali hali la galeen malaha ciyaartooda Chelsea qarnada la aaday hadii la dhaho ma si u dhibcaan lama yaqaan laakiin laba natiijo isku soo aaday waa ee labada mar qarnamada la aadayba Chelsea inay dhibca lumiyeen pointigaasna ayadan waa muhiim Spurs-na hadda shalay wixii ku dhac ka sheekeymala waa ka warqabnaa kan baagi waalid ugu sameeyay 3-2 looga badiyay Brighton kaga badiyaan Ange Postecoglou wuxuu dhawaa burburnay waa kooxdi markii ugu xumeeday arko dhan intaan naadigan joogo waa inaan soo laabanaa laba toddobaad waxna siina u baahanno dhe kooxdi wuxuu dhaa marka meel waxa joogtaa meesha ugu xumeed markii kan baag waali lagu sameeyay oo haafki dambe 3 gool shabaq isla gaarsiin markaan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee Beberis ku xadhan ee kadibna ka socon doona iyadoo markii aan eegno daawadayaal ciwaanada Beberiska qodobka ugu weyn ee gossipka uu noqonaayo ee dhanka Trent Alexander Arnold Real Madrid waxay rabaan ciyaarankan shalaatan dirka bisha Janaayo inay qaataan xagaaga free ku heli karaan laakiin Janaayo Liverpool waxay dhidhan ciyaarankan naga iibiya maadaama Dani Carvajal uu ka dhaawac ma sudan laba jir ah lagana yaabo xilli ciyaareedkan uu soo laabanin ama daawiciis halis u yahay marka Sport iyo waxay daabacayaan marka ESPO in Real Madrid albaabka Liverpool garaaci doonta ay dhigi doonaan nimay waxba isku dhijin ninkaanato hadii xagaaga free in kaga taagan lacalaan in kaga qaadanina haddana afgarta ee Janaayo lacag naga siiyay marka Liverpool xujaab horta la sida muuqato in aka kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool waxa la maadaama Salah iyo Van Dijk iyo Arnold qandaraas ku dhintooda ay ku adkaatay hadda waxay wada xajood kula jiraan bo Gerald Quins oo 20 jir ah iyo Ibrahim Konate oo 20 jir ah in ay qandaraas ku dhin u sameeyaan labadana u fududay qandaraas inay saxaan wali bo qandaraasadu kuwan hadda mar dhacayaan sanado kale dhici doona contract yalo dheerana sida the mirror ee daabacaysan laakiin saddexda kale wali waa wax laga keenin la ay sida muuqata Janaayana waa lagu sii dhawaana in aka kale Paul Pogba sidana ku jira wada xajood wuxuu kula jiraa kooxda Juventus wuxuu rabaa qandaraaska uu kula jiro Juventus in la salo maadaama Juve wanaag uu ka waayay xilliga ninka uu ganaaxnaaybo Juve ma aysan garab istaagin haddana ganaaxiisa maadaama maxkamaddu ku guuleysatay oo Marsa Bononi ku soo laabanay wuxuu rabaa koox cusub inuu ku biiro sida Daily Mail ee daabacaysan dhinaca kale kooxda Wolves waxay garab istaagayaan macallinkooda Gary O'Neil shaqada laga mar cadeynayo inkastoo todobada kulanka Premier League la ciyaaray lix kulan kamid laga badiyay sida Telegraph ee daabacaysan saaxiibyal kooxda Man City waxay qorsheeyeen 80 milyan oo bon in suuq galiyaan bisha Janaayo waliba lacagtaas waxaa lagu bixin doonaa ciyaarahan qad dhexe kaasoo gali doona Bosco Rodri sida football insider ee daabacaysan in aka kale kooxda West Ham United xiisad gaar ah ay u qabtaa Ayoze Press inay dib ugu soo celshaan Premier League sodon iyo jirkan hadda Fal Real uu ka tirsan yahay waxaana hore uu ciyaaray jir markuu EPL joogay kooxda Leicester iyo Newcastle sida code of side ee daabacayso in aka kale macaanka hore ee kooxda Barcelona Xavi Hernandez ay ku soo biiray macallimiinta loo arko inay Erik ten Hag bedeli karaan sida shabakada El National ee daabacayso El National waxay leeyeen talaadada markay maamulka United go'aan soo saaraan waxaa laga yaabaa Xavi shaqada in loo dhiibo ama ten Hag inuu sii wato kale ninkan arag ninka ogaasa wasas u hadlay nin talaadada go'aan lay ara oo ma ka shaafiyo markii iska nasan dhila anaba u jawaabay sida hadda muuqato intaasna waa iga kaftan in aka kale kooxda Newcastle oo rabaan Jonathan David oo 40 jir inay ka soo qaataan naadiga Lille hadda waxa la qorshooda fasila ku iimaanay kadib markii Barcelona tartanka ku soo biirtay David naxiisa gaar ah u qaba ku biiritaanka Barca sida shabakada Shilis Gazette ee daabacayso saaxiibyal kooxda Liverpool waxay ku soo biirtay loolanka lagu jiray Ibrahim Diaz oo 26 jir ayadoo Newcastle iyo Spurs iyo Man United hore xidigan qalqaal ugu jireen sida Football Insider ee daabacayso Diaz wuxuu ka tirsan yahay kooxda Crystal Palace in aka kale Barcelona iyo Manchester United labadaba waxay daba gal gaaray ku aan Leroy Sané oo 38 jir kaas oo Bayern Munich qandaraas ku dhinka diiday contract-kiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan sida Sport iyo shabakada Min ee daabacayaan in aka kale tan waxa soo qaadan karnaa qaar ka mid ah kooxaha Premier League sida Arsenal Wolves Everton iyo Chelsea
كل ود بده بقال قارو حيكو عن دفاع برازيليان كي لومك على جوي بدرو هو سدي يتبن جرء كاسو كتر سن هذه سانتوس وحال لها جوي بدرو جيرمونتي سدا شبكة دا كود أوف سايد إن دابع عصو ننكاسي وحن تجي إن جودها تلياني إشي كوي إن كجرا ميلان وحبا كل عين معنا فوسيكا مركا لأسو ورسن وقرمد آلا ديفيد غاي هيرو وحن نقطة جرانك عوان وقاتي يوانتوس حتى عشلا ورر الجلاني كي دجلس لويس وحال فلاب إسلام مركي بالنقطة شي كوي إن كاسب بابرس كسارم بالمركا ورا أنكو بالله إنه قصير دال سبورتي كلو حليه إن داو ديال ويشلا دعي وحن أنا محل دحين وحن عادي إن بيك فول دعي ميلان وحبا فورنتينا قاد اللي بيهرا لو جبدي جود منصنا حلي قيبه دم عيات وجوش سي لكن إيش وين اللي قدو ده بحيث تفاصيل كويس فشل كوي ماذا لبر جوار ديفيد دقايق قبته جوار دي كواد حاط تورثيها ندس ولا قبته من لبا تامي أبراهام ولا قبته معاني كان مرك عيات لما تروح بتاعين هبو يا إذا ده جوار دي يتورا أنا جا كريستيان بولس ده يو على مثلا جوار إنه يتورا كمان وحلي مرك فاصيل كواحد ما ملكة سوابته مر لو يدنو حلي سبتمبر كورن إلاسي وبحين ببرد على بي إلا بلا جلام فيها ندس يربى اللي هو فريسي شحده كواد وكرابة أيجا نو حس سمين إنه جدود سمين وحتى مرو عيارته ده لهلا جيس يكيس تاعين بوق كفرين هذا نوع حاله هدو بلس ده رجارد أطوره محو إنترفنشن وسمين وانتوسو استاق وقيلم وقلي ورياض رجارد ما تود كرتين بلس تطور وحاله مركم عني كاملا ما معمول كرسيد إيطاليانيك إليهم لكن كنده دو حاس كلا ديفيد دقاي ولا بدر رجارد بتبادي سلم ده حتى فورنتينا موسى كينا رجارد قصاري لكن هذا ميلان جبا كل عين معني فاصلة كان وحو هذا قرن مدى سوى ورسن سيو سبتمبر تو ورسن هذا كلام إن عايك لما كلا فيريو قصيته وحكا هالدين كوحدو كبدا عايكتا انت من العيران كودا لو تاري مرتنس أو كوكا لسوان ترتن كالده حي نابل نيكا يقول يسن كنا ولي بسا ما انت كوينتا يوقرا لو تاري وحوليه كوينتا دو إما دو ريالك اسبدل حوغانا دعي أيضو قرامد الآلة هاتن حلي نابل هوريالك يهوغا منيسو لبطة دبا اسكو حيكتا نابل يهوغا منيسو إن عكلا ديان أجن درايت كعن كوريال دل سبورت أيجن وحليهن يوفنتوس فشل بدنا ماشان كجرو بلاهوفيتش واد ذلك لكن بلاهوفيتش كلا يقان ماهن صدح دب عودي يوفنتوس صدوا حك سلسة نابولي شل على ورد بعود لهم يقولون كي كاليان لا يعني هل يالكسو إلاتي نينكي هذا عن برازيليان كان دجلس لويس نحله فشل وينا كل عيب بيك فلوب هذا النقط إلا هذا يوفنتوس وكوار السنة صدق مقاطع العك أذكرنا لقسو بحين كان كوعدن وعاون لأي صدق كلا كوب ما نرسك هاف ورا البدر لما سعلن دعوة عير وشكتي يبنتوس مركز تياجا موت كوحد يسح على كالي ردك بني وين هوريا المرمان إن عكلا لاسي هو عداو ذا بدر وابو صار اكتمال لو إن يورب الليج وعذره ودي جوال يابه شال جوش وسي لاسي هذا صفقة هوريا كإمادم وحلو أركاب كوح جو في عن كجرتهم إن عكلا دي أم في النوجرايت كعن كوريا دل سبورت هي قدم كسوقاتين فورنتين يجوش إهلام يملن وحالات كحمانسو فوسيك هذا لبده كل قدم بسؤال جبدي ليفركوز زني وحجر عين فورنتينا معاني كان مركز أصور رسن وقرمة هذا عدنا وحل شقديس ما بتبادي دون تواس وألك للسويدين هاي لأن عكلا دي عن فرن جرايت كعن كتوتي سبورتيفو أيجا نحيا دين فلاهو فيش كلي يبانس وما فيلنا عيارين كان سيربيان كصحوة جول ودلي لكن جول شو قصاري يبندق السدو قلي تو حل لما أخبلي كرمان بس سواء نك مر مر نعود صار مر مر نسترجل وجلا معلومات وحقرت عيار تود الشر نبع هالومان إني أيج أدليهن تجراش جرانك وسوبوحين لكن برفورمانس عن وحولك وما كان عكرنا إنا كاليري بربنا على جلنا نتيجة أن هذا وحقوق سنين نابولي وسدح لبعض يفنس كسريان نابولي معانا كود كوينتين وحقوق فرح سنين ميلان إيوف إنا كهرم ولو إنتر إدبت تاجين هنا أو تدبات كان لو تا نكي ترام يسدح ليدو كتورتي إنتر ميلان عاوي لكن وريال كان هدو حقوق مقتال لأنه قن كرميد إنتر إي نابولي كتورتا ميكرا وادي وحلو قصلا سدح دبل وريال كان لحيان إنك استو وحكا استبدالي كرام أما كم باقو إيمان كرام من كاسي فرنج اللي قوى مركا أن حالة باريس درمو حلق يعني كوح دنيس وحلو كرتك بربنا حالي هل لويس انريكي اسمان دمبالا وهشيان دمبالا شحد كوادا الوصب باللعبي شقدي سوا قبسن ونونا مندسا بقول دركة بتباجي كوح دم باريس نتيجة دم حيكا ديغان تيام مركا قرام مدو حالك لأدا أيضا كوح دو اي اسمانو كوريا لك اللو ودب عود النظيف اي كوهايا جرايتك عن كل كوي بنسا وجد ديام بكوفر كو حسيان انريكي او كقيلناي بربر دعي حالك كوح ديس اي نيس لقالم عيارتا ان جول كا لغو باللعبي نيك لغو مقع ابديا شفاق وذا قارم نونا مندسا عيارتك سوع الشدقة دي كنتن لبعد كو بدو عاون تيادا لهاي اسمان دمبالا فرنج اللي قوان هاد هوريال كان داوا ديال حال عيار almosti ila iyo todoba kulan la ciyaaray todobada kulan la ciyaaray waxay ka dhigantay kooxda monaco 19 dibcood leeyeen paris 17 dibcood maqsiili iyo sidoo kale remisna min 14 dibcood leeyeen halka lilna ay leeyeen 13 dibcood si diwaan gashan barnaamijkan wargeysan inta soo nooga egey xasuusina hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel kan subscribe ino sar wa ino kulan dambado alla idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.